بسم الله الرحمن الرحيم. لمن شعب الصومالية مركز تي جوران كل سلام سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن شركة جرايد وقبتي ونكهل ليا شيزكي لسهي حيدوان وكل سب سنة شدال كصومالية شدال لسعوتان شالي أم باور باين تا حلقة ورحلي نشيز وزيركي بطروكا لقلي شركة ليرا كوستلاي شن إيه تمان كي فبراير وحن نوشة شيء كاس إنه جرو شركة كوستلاي مركي كو قرتي كو بعيسي ويب سايت كده كهر ما أنا نوجين أو شركة داس هي بعيسي صوت هي شركة وبعيسي نوحيها إن أدون كويسي سو إن دولة الصومالية شيء لقى شيء سي شركة ده هو وين الشدال كقضاه وتر تمان كونتراكاس أم هشيز كاشدال إيجا لسيي مركي أصابع هشيز كأيو وزير كحلي أو شاقي إنو جيرو هشيز كاس أو نعدي إنو قدري مدفعينها مدحلات كي سبا ماضي محمد عبد الله فرماجو إن هشيز كاس أساقع لقالو حبت عن هلي إنو دادك كأبلو هشيز كا إنو شاقي وحاوايا إن حرمكستا أم عيركستا لقاتي لبا مليون أو دولار ولو مقعابي بونس أما وحلي يرادو دولدة إن لسيناي ون أغين إلا هادا مالا يكود عدي أو أفري 2 مليون تدوضا عال الشاقي مركي لغو نفتو إلا مليون إرادة وددكي هولهاس لنا صومالي دا فاسيل تيدقرينا أما سهل أي جابك لغو هذي حبتا أنهينا إلا هادا واليح يتوان مليون دولار وحالوغو بحيي تدوى عيل شدال أوكو يقوميهم سنة دلك الصوماليا دبعا شركة دا كوستلاين اتقانان هوري وحالو رنجري صوما أويل وشركة أيضا دنبا لوكو نيو سدحي طبانكي لسميي لونا سميي عرمها صوماليا موكلية شركة دا سيار وحي سي اي بي دونتا حكتا ايو الشيزك اي وحي كي اي بي دونتا شركة دو كواوين ايغا ولغي ياو مركز اني عيلاش قودان علاشاس ku caysa qodalkooda balaayiin dollar oo dadka Soomaaliyeed hantidoodi iyo dhalkoodi ah intaasba waxa doortiin ay waxa xilli kale guur lagu jiro doorashadiina ay ka dhiman tahay hor cisho in arintaas lagu dhaqaaqay sida uu wasiirka cadeeyayne oo madaxweynaha hore ee madaxweynadkiisa dhamaaday ee haatan u taagan tartanka xilka madaxweynaha oo arintaas ku lug leeyahay walaw oo inkiray waa caadi lagu yaqaan wax walba inta amro ka shaqeeyo sameeyo hadhowin oo inkaro laakiin midaanu ku ila isaga harayay ma aha sidaas daraadeed shacabka Soomaaliyeed xogtaas horta waxaan uga mahadcelinaynaa oo nala wadaagay shirkadda Coastline ee dawladda Soomaaliyeed ama kooxdii wax soo saxday nooma isan sheegin dalkeena waa hodan waxa ka buuxa kheyraad waxa eegaaga macdan iyo shidaal iyo gaas iyo nooc kasta ah laakiin in la xado ama la dibin daabiyo ama dadka Soomaaliyeed aan looga faa'iideynin ama oo lagu noqdo jahiim ama jahannam oo lagu noqdo marna waxaan rabnaa in aan ka faa'iidno sharciyada loo sameeyay abraaciya loo abuuray in dawladda federaalka iyo dawlad goboleed wada jira iyo dadka Soomaaliyeed oo ka warqaba arintaas meel cad lagu sameeyo taariikhda ma dhicin Soomaaliyeed kama dhicin dal kale adduunkana kama dhicin in heshiis intaas leeg oo todoba ciil shidaal balaayiin dollar ay ku kacayso in dal shisheeye lagu saxiixo si uu Maleysiya loo saxiixo iyadoo hanti dhowrka uu san joogin xiraalintii ay san joogin gariiqadii guud uu san jeegin xukuumadii gudigii wasiirada lagu talagalay arrimaha inay wada hadal ka galaan ay san joogin dowlad goboleed waxba ka ogeyn ra'iisul wasaaraha xilgaasinta iyo madaxweynaha mudhuuladkiisa dhamaaydana ay ka kala carareen laakiin wasiirkii oo sheegay in oo arintaas madaxweynaha la ogaa wuxuuna caadeystay sidaan hore u sheegay wax kasta inta in kiro oo asaga yahay ninka diray Soomaaliya taas inay ka daashay ayaa hadda muuqata waxaan rabnaa marka oo aan dalbanaynaa tallaabooyin soo xigxiga in la qaado in talaab oo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ka qaado cidii falkaas ku lug lahayd haday tahay guddi iyo haday tahay wasiir intaba labo in xogta iyo macluumaadka ay hayaan gacanta dawladda lagu soo celiyo oo hadda laga soo bixiyo gacanta dadkii isku dayay inay luunsadaan arintaas iyada ah waa in hanti dhowraha guud iyo gariiqanka guud
arintaas ka soo saaraan iyo xukuumadaba mowqifkooda ay caddeeyaan si shirkadahaasu aysan hadda ka bacdi suuq u sii geynin oo shirkado ka waaweyn aysan ka sii iibsanin heshiishadaas oo ay cadyihiin heshiishadaas inay yihiin kuwo buray ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo hantida laga qaatay shirkadahaas, laguna soo celiyo ama ayaga loo celiyo maadaama ay bixiyeen, maadaama heshiiska la burinayo, ama lagu soo celiyo maaragtay waa la caddaan doontaa shirkadahaasu. Waxaa shaki iga jirin in ciddii lacagta ka qaadatay ay ayaga dacweysan doonaan oo ay dabageli doonaan, hadday tahay madaxweyne hore, hadday tahay wasiir, iyo hadday tahay guddoomiye intaba. Hantida ummadda Soomaaliyeed waa maguuraan, waa dhaxal dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waan aaminsanahay in la soo saaro shidaalka, waan aaminsanahay gaaska in la soo saaro, waan aaminsanahay macdanta in la soo saaro. Dalkeenu waa hodan, dadkiisana looga faa'iideysayo, laakiin luug mugdi ah iyo meel qarsoon ma aha in arrintaas iyada ah lagu sameeyo. Sidaas daraaddeed annaga shantii sano soo dhaafay waxaan u taagnay, aan u taagnaa doonaa inaan ilaalinno hantida dadka Soomaaliyeed, aan badbaadinno hantida qaranka, oo aan ilaalinno kuwa isku dayaya inay la dhuumaalaystaan ama ay la tuugaystaan aan ka hor istaagno. Sidaas daraaddeed mar kale ayaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda xilgaarsiinta inay arrintaas tallaabta degdega ay ka qaadaan. Waqti ma harin, sida ugu dhaqsaha badan hantidhowrka guud iyo garyaqaanka guud iyo dhammaan heshiiskaas la isugu tago sidii loo buri lahaa. Waxaa dadka Soomaaliyeed u sheegayaa maxamed cabdullaahi farmaajo shan shan uu soo qaldi markii aad dooranayseenna waa in siray shanta sanana xukunka xatooyo iyo sir iyo musuqmaasuq iyo kala talisana uu ku joogay, iyo inuu ka been fariimo, ka been sheego waxa uu asaga bilowgeedii dhammaadkeeda leeyahay. Maanta inii kala caddaatay, maantaad kala ogaateen, haddaad tihiin xildhibaan, haddaad tihiin senator, ha ku logoynina. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay iyo dalkiisaba in kooxdaas u eg qowleysatada ama maafiyada in dalka laga wada badbaadiyo oo aan dhammaantiin ka badbaadino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.